كي حدراوه سيده يتاي سيفو عن هوانكي سافي وقت المامو سوغان كده فراي انا سند كمان تايا وحا انسر سريا سوغان كشيغا اما صوت كل ريا سبان كي يهو لها كعاي انت داقن كسيكتو سيادها كشريو هدهين عن سيداني waxa aan salluuga ku wasiibay dirac oo sulwaalada xirxiran oo madaxiina sii jiray aad moodo seenyada waa soo baryaaya sacab laguma daahee wax sida tan ii gala ama sumada igu xiray inta dumar dan seegto saqda dhexe habeenkii miranaya suuqyada saan uma dhaqaaqaan tallaabada masaxayaan 38 jeer bay dhinac u seexdaan waxa taa ka sii daran dareen igu saqmaayo sumcad xumo abuuray bal inay wax sunayiin may sida u dhaamaan soomaalinimadan dadka kaga sarreyniyo dhaqankeenna sugnaa alla saadirow magan waa sabool qof lumayo ku sidkoobay dhaqan kale sooyaal wax jira iyo wax sugaaya aan garan afar sadarna iga hoo afar sadarna iga hoo ragga geela sugayow midiyahana soofaha la dul saaran kaymaha subaxdii dilaacdana hilib cusub sugayaan u sidaa fariimaha hasha aad surkeediyo seedaheedi goyseen shalay subax quraacdii mid ahaatan salaysaan safarkaad dhacaysaan waa sooriyadii niyo birisahay idin taal safarkaad dhacaysaan waa sooriyadii niyo birisahay idin taal